qaar badan oo ka mid a warbaahinta maxaliga ah ee dalka waxay warinayaan sheekooyin ku saabsan in kiisas looga shakisan yahay in xihiir ay la leeyihiin xanuunka dunida sida weyn looga baqdin qabo inuu saameyn ku yeesho ee busbuska daanyeerka laga helay gudaha dalka iyadoo wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso macluumaadka ku saabsan dadka loo malaynayo in xanuunkan ay qaadeen oo baaritaano xooggan lagu hayo qof ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka oo wa la hadlay warbaahinta daily nation islamarkaana magiciisa qariyey ayaa waxa uu u sheegay in baaritaan lagu sameeyey dadkan islamarkaana dheecaanadii laga qaaday ay dawladda u sii qaadday dhinaca iyo senegaal si halkaasi baaritaan loogu soo sameeyo maadaama dawladda aysan awood u lahayn baaritaan nuocan oo kale ah inay samayso iyadoo cudurkan uu dunida oo idilku cusub yahay cudurka busbuska daanyeerka waxaa laga soo wariyey inta badan waddamada reer galbeedka qaarkood oo dad qaban lagu arkay iyadoo laga cabsi qabo si la mida xanuunka covid inuu gilgilo dunida dacaladeeda qofkan oo la hadlaeyay warbaahinta daili nation ayaa sheegay inaan laga hordhici karin natiijada rasmiga ah iyo haddii dadkan ay qaadeen xanuunkan balse laga warsugayo jawaabta shaybaarka ku yaalla dalka sanegal laga heli doono oo xaqiijin doona ama beenin doona hadalhaynta ka dhalatay dadkan looga shakisan yahay in busbuska daanyeerka ay qaadeen dad badan oo dunida dacladeeda ku sugan ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa bahda caafimaadka dunida oo siyaabo kala duwan uga hadlaya saamaynta xanuunkan uu yeelan karo haddii dunida oo idil si saf mar ah uu ugu dhifto